looga baahan yahay dowladda Soomaaliland ama Soomaaliland inay markastaba ka digtoonaato inay arrinkaasoo kale iman karo oo ay ka diyaar ahaato oo xitaa shirkii ninkii ugaaska ahaa iyo ninkii garaadka ahaa ee Laas Canood baabiyey ku shiray Addis Ababa falcelinta laga falcelinayo ay noqoto in wafdi loo diro Itoobiya oo lagala soo hadlo heshiisyo hore jira oo Soomaaliland iyo Itoobiya dhex maray. Laakiin anigu waxaan qabaatay aad ku danaynay waa xagga Eritrea oo iga fududahay marka la eego Soomaaliya. Waxyaabaha ay ku doodeen waxa ka mid ah anigu Soomaali meel joogtaba dhul ay leedahay haddii ama Soomaaliland ha noqoto ama Soomaalida kala noqoto haddii ay isku dayaan inay taasu keenayso midnimo Soomaalida dhexdeeda ka timaado. Arrinkaasi in badan miiska uu yaalay waana arrin Itoobiya sideedaba weligeed badi ay aaminsanayd inay deegaanadan deegaankan Saylac ama Soomaali degtay galbeedka waxa Jibuuti marka lagu daro ay sheegan jirtay Soomaali. Waxyaabaha ay ku doodeen waxa ka mid ah anigu Soomaali meel joogtaba dhul ay leedahay haddii ama Soomaaliland ha noqoto ama Soomaalida kala noqoto haddii ay isku dayaan inay taasu keenayso midnimo Soomaalida dhexdeeda ka timaado shirkii ninkii ugaaska ahaa iyo ninkii garaadka ahaa ee Laas Canood baabiyey ku shiray Addis Ababa falcelinta laga falcelinayo ay noqoto in wafdi loo diro Itoobiya oo lagala soo hadlo heshiisyo hore jira oo Soomaaliland iyo Itoobiya dhex maray. Waa u eeg inaan oo hadda wax halkayna soo gaarsiiyey inaan waxba la iska dhageysanin talan aanay qaadanin xukuumadda iyo hoggaanku. Marka dhowaan la soconaa bari waxa ka dhacay ciidamadeennii weli inay colaadi ay ka socoto bari gobolkii Sool halku maray talaxumadii halkaa ku maray oo in la imika cid accountable u noqotay ama loo raacay aanay jirin wax badan inay weli isku hursan yihiin. Intii yarada lagu heshiiyey ahayd in doorasho dalkan la gaarsiiyo oo nabadii odayaashu keeneen inay ka dhalatay arrinkii buurta ee la sugayeyna weli aanay bislayn, inkastoo aynu sugayno guurtida aanay weli bislayn. Laakiin dadku ay rajo uun qabaan, laakiin hoggaan xumadii in badan laga qaylinayay ay weli halkeedii taallo, aanay waxba iska bedelin, oona weli lala hadlin bulshada, oon xitaa wadahadal wanaagsan oo dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda oo lagu jiheeyo dalkan loogu jiheeyo inay bal doorasho ka dhacdo walow waqti adag lagu jiro, haddana dee xalka ayay ka mid tahay dalkan inuu isbeddel ku yimaado oo cid bal halkan maanta la soo gaarsiiyey dhinacuun uga jihayso uga ka qaada ay timaado. Marka dalka xaaladiisu dee waxuu marayaa meel adag, arrinkan kole arrimo badan oo bulshada madaxeeda ka guuxaya way jiraan oo laisla dhex maraayay baryahan, sida arrinka dekedda Saylac oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ka hadlay oo kaga hadlay golihiisa baarlamaanka. Arrinkaasuna ma aha arrin cusub, waxa la moodaa innaga marka degadii nagu dhacdo ayuun baynu toosnaa, markaasuun baynu weliba si cadii fadaysanna u toosnaa, oon xitaa falcelinta laga falcelinaya aanay sax ahayn hadday noqoto xagga xukuumadda. Waa iyadu baa dalka dee hogaamisay, iyadu baa gacanta ku haysa. Arrinkaasi in badan miiska uu yaalay waana arrin Itoobiya sideedaba weligeed badi ay aaminsanayd inay deegaanadan deegaankan Saylac ama Soomaali degtay galbeedka waxa Jibuuti marka lagu daro ay sheegan jirtay. Laakiin dee duruufaha iyo wacyiga iyo shuruucda ayuun baan u saamixin. Sidii hore loo sheegay baa loo sharxayna 1954-kii markii lagu wareejiyey reserve area, waxyaabahay doonayeen ay heshiis inay ku galaan ayay ahayd inay baddeenna meel ka soo gasho, taasu may suurtagelin. Laakiin damici markastaba
وجيره وانا دولته قوم كتاريخ دا دير له ان دمعي كمو دمان بدنا دوي دونيسا ساي عتيسي انتاسو جيرو ويل عليين بدوي دونيسا ميسكنا وي تالي ان دكداي هلال دكدا انا ققيبه سيلا ادنا وي غدود جيرين عدي حكومه ايتوبيا نقطو ان دكدا دكداي دونيسا دمعو كغ جيرو وحا كميدا اريتريا دكد كميدا ان قيب كهشو een marka anigu information ahaan intaan hayo een waran way danaynaysa inay deegaankan Soomaaliya meel uu ka soo gasho een laakiin hadana yadoo waxa miiska saaran oo danaynaysa inay Eritrea ama heshiis ku hesho ama si kale ku heshe ay aad u danaynayso marka kulay aniga in qodobadii abi wax iga muuqatay jihayn iska jihaynay maadaama dalka Ethiopia leftigis oo aanu hadda deganayn gaar ahaan xagga maxaarada iyo gobollo badan oo kamid ah marka jihayn iska jihaynayo tusayna dalka inuu deficient fog leeyahay oo wixii ay markastaba maskaxdooda ku guuxaysay inuu uga tumaayo taas horta way muuqatay waana wax jiro xaqiiqo biyo kama dhabcaan in damacaas jiro laakiin ma wax weeyaan ma imikay noqon ma 10 sano ka dibay noqon ma 20 sano ka dibay noqon adu waa mid ugu jirta ajendahooda laakiin anuu waxaan qabaatay aad ku danaynay waa xaga Eritrea oo iga fudud tahay marka la eego Soomaaliya waxyaabaha ay ku doodeen waxa kamid on hayo anigu ee Soomaali meel joogtaba dhul ay leedahay hadii ama Soomaaliland noqoto ama Soomaaliya kala noqoto hadii ay isku dayaan inay taasu keenayso midnimada Soomaalida dhexdeeda ka timaado marka waxyaabaha soo dhan iyo maanka ku haya aan sawtay Eritreas u dayeen inay kula heshiiyaan oo diyaaradii Eritrea wax ka siiyaan taas ahayd laakiin hadana wax looga baahan yahay dawladda Soomaaliya inay markastaba ka digtoonaato inay arrinkaas oo kale iman karo way ka diyaar haato oo xitaa shirki ninkii ugaaska iyo ninkii karaadka ee Las Anod Babiye een ku shiray Addis Ababa falcelinta laga falcelinay ay noqoto in wafdi loo diro Ethiopia oo lagala soo hadlo heshiisii hore jiray Soomaaliland iyo Ethiopia dhexmaray oo daahir riyaal uu la galay Ethiopia een oo wada shaqeynta iyo wada noolaanshaha een in Soomaaliland iyo Soomaaliland Ethiopia een ku saleysna kuwi wali way yaalaan laakiin waxa la moodeeyay inagu aad uga gaabinay xageen oo aan ku mashquulnay gudaheenni ee taasay in laga daba tago oo arrinkaas aanu sinaba markii horeba la yeelin inuu suurtagal hadduu suurtagal inaa uu dhacayna shirkaas uu dhacayna ee laga daba tago oo wafdi halkan aanu ka dirno ee oo Ethiopia wixii naga dhaxay ee laga la soo hadlo oo arrinka laga daba tago aanu noqonin arrin dadkeena ee geliya confusion iyo dareemo kale oo kala qaybin kara mana qabo gobolka Awdal inuu arrinkaas waan qalbi taagi karo dad baa aaminsan in gobolka Awdal laftigiisa qayb ka mid ah ay ka raali tahay ma qabo dadkaas waa dad basil een hadaradu ay gaadhey biyo dhigtay nabad jecel wax aqoon leh marka ma qabo inay marnaba soo dhaweynayaan gumeysi dibadda uga yimaada een Soomaaliland laakiin hawl baa u taala gaar ahaan xukuumadda gaar ahaan madaxweynaha een inaynu sidii gorayada aan ciidda madaxa gelino oo aanu miracle ama wax dabadeed nooga yimaada waxa noo hagaajiyaan aanayn maqabo mana wanaagsana markaanu aynkaas arrinkaas aan ku cabirna waayiga Soomaaliland maanta inaan sida gorayada madaxa ciidda gelinay gudaheenina aanu ka dhamaan laana mar hadii xukuumadda focuskeeda ama shaqadeedu ma noqoto arrimaha gudaha oo ay ku mashquulshay gudaheenii ta wax walba way wax walo badaniba way baylahayaan een wax kamida dekedeeni berbera la maalgeliyay demonta sida u shaqeyso iyo sida ahaan jirtay suma dhawa taasna waxa keenay in hoggaan xumada maamul xumada waan amalkii ummad amalkii ummada wuxu ku yahay dadka maanta in xukuumay ayagu ma doortay haday xilibaanahay iyo haday golo deegan ay yihiin iyo haduu madaxweyne yahay dadkan idinka doortay intaad garanaysaan inaad dad wanaagsan doorataan oo idin ku hoggaamiyo wanaagna saas ma ku jiraysaan marka waa amalkiini uun siyaasadda arrimaha dibadda wax la xiriir dhaawn arrimaha gudaha dhibaanaha gudahaana
aan kamaan anagu gaabineen intii dadaalkayga aan ku shaqeynay een laakiin golaha laftigiisa ayaa maamul xumada ugu jirta xukuumada ayuu maamul xumada ugu jiraa hadiisa oo arimo badan ka qaldan yihiin oo gudiga waxay ku shaqeyn lahayd iyo shaqadeedii haday noqoto xukayn haday noqoto la taliyaal haday noqoto dhaqaale intaba aan loo ogoleyn oo laga hor istaagay een goluhu wuxuu leeyahay budget loogu talagalay een itiraaf raadinta kaasoo meel uu maro ma garanayo gudiguna ma baa isticmaasho safar aan u baxno oon ku shaqo ku qabano waxa noogu dambeeyay een tamla sanadkii hore raamihiisii baxay marka ayaa loo dalacay yaa isticmaalayaan golaha waxa ka jira may kamid tahay horena waa looga hadlay xilibaano badan hore ka hadlay een bal waxaan filaynaa gudoomiye cusub aan imi kala doortay waqti baan u siinaynaa bal inuu wax ka qabto ma la oran karaa inta khaladka ugu badanna golahan wuxuu ka dhacay oo gudoomiye horeba anigu aan dhaliili jiray cabdirasaan een intii kala guurka iyo khaladka ugu badan ka dhacay golaha marka golaha laftigiisa ayaa u baahan toosin iyo xildhibaanadu iminka waxaan aad ugu faraxsanahay inay xildhibaano badan waxyaaba badan oon in badan ka hadli jiray ay hadda soo gaareen ay garteen marka xildhibaano badan ay ka midaysan yihiin golahan inuu isbedel iyo shaqadii loo doortay oo hadda ay ku dhaqi waaba guddiyada imikaaba la isku shaandheynaya oo guddida guddiyadii hadda la isku shaandheynaya marka waxaa la yidhi macalcuneba wuu soo bixi doonaa marka gudoomiyaha hadduu yimi uu cusub yimi isagu wuxuu baahanyay waqti uu dee kula qabsado miisaanadii golaha iyo howlaha u yaalo oo dhan uu kula qabsado taana waanu ka wada hadalnay waanu ballan qaaday inuu wax ka qabto laakiin golahu oo keliya maaha halku dalku ka liito haykalkii dowladnimo oo dhan ayaa la moodaa in fahankeedii iyo siduu u shaqayn lahaa oo dhan ama dee aynu ciyaar ka dhiganay ama fahankeedii u liito. Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet? Sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xal lahayn, daawashada ciyaaraha taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada, haddaba macmiil soo gasho Fiber Optic-ka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel. Adeega casriga ah suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeega suuqgeyn ka iibso wax kastoo aad rabto. Ku iibi badeecadaada. Ka adeego. Adeega suuqgeyn waa suuq furan. waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Goals App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Store ama App Store-ka mobilkaaga Goals App. Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmuud waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee Fiber Optica, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa isha bilikteeda. Intuu soo gudnaanayo, hadal bagam. Hagar la ii ku isticmaal social media-ha kuna daawo wararka, ciyaaraha iyo online gameska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.